haddii burco maalintii aad xanaaqsanayd lagu sii daayo xolba dee ha ka dhigin burco in dadka kale ay representationkii isaa kulahaa ay ku lahaayeen. Waxaa iman kara dad fara badan oo aan aaminsanaystaag dad fara badan oo laga yaabo inay 90s-kii xataa rumaysnaayeen, laakiin kolka ay arkeen sida ay tahay dowladnimadan Somaliland, dad fara badan baa iminka aan haddii heli karayaan in gorgortan dambe ay Soomaaliya la galaano. Muxuu federaalka iyo goori isutaagu dan ahaan marka aanad ka hadlayn hadda cadafyadii isaaqee qalbiga jacaylkii iyo nacaybka marka aanad ka hadlayn xamar dooni mayno marka aan taa ka hadlay aad caqli ka xisaabtamayso. Anigu haddii aan arkayo wax u dhaama goori istaaga noocaan aan arkaya een guri harin ee wax walba la iibsaday ee cadaaladeedu sidan tahay taadir wixii aan siyaad barre ku diiday wax ka xun anigu gooni istaag dee ku qaadan maayo oo ku taageeri maayadii oo aniga laygu odhan maayo xabaalaha dadka ku jiriyo lafaha kaygu odhanaya hadda waa kii dilayba isaaq ayaantu haddan isaaqnimo safka ku soo maraan igaygu leh. Marka anigu nimankan waan raacsanahay, waana niman aqoon leh, waana niman madaxa doodahoodana anigu waan arkayaa halka ay iska seegan yihiin dadka oo waxa weeye dhibanka daarood maskaxday ka taliyaa nin jecel iyo nimaan jecelaynba isaaquna qalbiguu ka taliya. Marka cadafyad weeye ta qalbigu ninka maskaxda ka taliya kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabinde hadda Cali Khaliifka idinla hadlaya ee leh war aynu Soomaalilan aynu wada leenahay samaysanno markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa idiin ma iyo xasuuq wana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh hadduu ku yidhi aniga layma xasuuqana deegata ka daba oo waxaad samaysataa Soomaalilantii dadka la xasuuqay hadduu ku yidhi laxaq buu leeyahay isna waxaabu ku odhan karaa dowladdaydii daarood baad tirid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminaya noqdo wixii tegey maaha mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbu Cali Khaliif leeyahay Cali Khaliif wax kalma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa waxaa laga baqayaysa oo dee saasoo loo dhintayo oo loo dhintay xabaalaha iyo la soo faqaya war waxaasi wax dad loogu sheekaya maaha qarankan ma wada dhisanaa oo ma wada yeelanaa. Xaggeed ka keentay inaad 700 xibnood isaaq ku yeesho golaha 25 ay dadka la dega isaaq oo dhami 25 xibnood ku yeeshaan kitaabka qoraya halku ka yimid aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka la furo maaha qaynuun in Cali loo furo Cali Khaliif in dhulbahanta loo furona maaha waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldanay aynu ku wanaajinayna dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno dee innagu aan kaasino lesinad ha loo saaro. Waxaan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yiraahdo siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno ha laga qaado aqoonsi ha laga qaado afti shacabiga Soomaaliya xaq buu leeyahay. Madaxweyne codun buu leeyahay ka Muqdisho joogay u dhashay maxaa ka yaree ra-iisul wasaare ku xigeenkiina cod buu isna leeyahay every one of us cod buu leeyahay. Weliba beersantka intay goorigoortahay haddaynaan qabanin aftidana beersantku waxaad moodaa inuu isa soo weydaaranayo oo anigu garan maayo maanta midnimo iyo goonisitaa kaanu codaynayo waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana ya dalkayga iyo dadka anigu aan ahay wixii u dan ah ayuunba ay xukuma cadafyad iyo goorisitaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu daaroodna maan necbayn siyaad barrana maan necbayn waxaan necbaa nidaam iyo sharci cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diidayday tii lafteedii oo ka sii xumay markay Soomaaliland ka dhacdo yaan iska taageeray ayuu qabtaa no no ma taageeray markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaamaa